waa ku mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeedna. Waxaan maanta halkan uga sheegaynaa in midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku kala seexanay inay sanadaha soo socda dowladda Soomaaliya si toos ah ugu caawiyaan 100 milyan oo yuuro, lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda, loona isticmaali doono inay dowladdu ku kaalmayso bajetkeeda. Dowladda iyadoo la shaqeynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada dhan, waxaa marka hore muhiim ah in la fahmo in sanad iyo bar kadib dowladdeenu markay shaqeysay lasoo gaaray in nala aamino, in bangiga adduunkan uu na aamino, inay na aaminaan European Union-ku, inay adduunyadu soo fahamtay in dowladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo. Waa waxaan ugu hambalaynaya ummadda Soomaaliyeed, waa shaqo bilow ah laakiin nagu ridi doonta dariiqa saxda. Sanadii bar ka hor markii aan bilowna shaqada ayaan aniga madaxweynuhuna u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Dhaqaaluhu waa laf dhabarta. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo nagu caawisay inaan soo gaarno meesha aan joogno. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda meel walba ay joogaan, iyo dadka dowladda ka tirsan oo iyaguna nagala shaqeeya meesha aan joogno. Maanta meesha aan taaganahay marka waa meel muujinaysa ummadda Soomaaliyeed inay leedahay fursad weyn. Fursadaasna waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada ilaashadaan. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha dhaqaalaha adduunku ay nagala sii shaqayn doonaan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaale joogto ah, in deyn cafisku uu soo dhowaan doono haddii Ilaahay yiraahdo, in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyadu lacag ay leedahay ugu samayn doonto. Waxaa kaloon rajaynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan annagu inaan isku filnaano inay muhiim tahay, laakiin aaminaadda adduunyada nooga timid oo maanta halkan idinkaga muuqata waa horumar weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihin.